waxa ka dhacay ciidamo afdaafi oo gacanka dal dhex maray ayaa ka dhacay meesha dagaal ba ka dhacay dad badan ku dhintay sidaan maqlay waxaasna waxay ka imaanayaan siyaasadaha oo maratay dalku federaal buu galay federaal wuliba qaabta badan nimba meel uu ortay magac qabiil isagoo wato haddana shaar gashaday wuxuu rabaa marka inuu yiraahdo meeshan ana oday ka ah qaarkoodna waxba kama gooyaan bal iyo dad waxba kama gooyaan calaf iyo ciidan midna ma leh iyagaa dalka culays ku ah waxaan maqlayay nin idris dakhtar la yiraahdo oo ka hadlaya oo ciidamadii bara uga qabtay 2014 ilaa bara uga xoreeyey oo magaalada la tegi kara ka dhigay oo dowladda dhan ay ku hiratay ayuu wuxuu ka dhigayay milisiya beeleed shaar yani dhar ciidan wa kuwa baydaba laga keenay oo aan ciidan ahayn qabiil ah ahna wuxuu ka dhigayay ciidan asaguna asagana saaka hadii la yiraahdo laba askari keen ma keeni karo waa dadka culaysha ku ah waaye iyo dalka marka inay qaladka iyagu leeyihiin dhibaatada abuureen oo ka hadlayay dhibkuna wuxuu ka dhacay sidaan xogta la socdo aniga dagaalka waa la socday xogtiisa nimo wax dhacaya ayaa nin sarkaal uu yiri war ka dhex sidaan ka daayadii uu yiri oo la hadlayay oo diwaanin sarkaal hoos ayaguna diwaan niman ciidan hoos labisanay oo dhar ciidan watee hadaaba uu sarkaal uu la hadlay war ka daaya sidaan macquul maahane 15 xabay ku dhufteena baas mar haddii sarkaal la dilay waa taqaanaa ciidan sarkaalkoodi la dilay maxay xaggee joogayaan dagaalkaas ku bilowday warxumada dhaqtaraa hadda aniga ina idaacadda imaado ma jeclayn inaa idaacadda imaado laakiin warxumadiisa ay keentay raadiyaha meeshaas dadba ku dhintay tiro badan dhibaatadaasna waxaa sababaya waxa weeyaan nimankaas meesha jooga tageen ilaa 14 ku hayay dowladda ayagay ku hiraynaysa mar walba oo meesha loogu tagayay oo amniga gacanta ku hayay nimankaana waxaa la keenay doorashadii ayaa 4 nin la keenay 2 maalmood ka horna 6 nin baa loo keenay 500 ku noqdeen markay 500 noqdeen waxay sidaheen tabar baa leeyihiin oo dadkii inay dhibaateeyaan xagga dhibaatay xagga kubood ayagii la celcelinayay marka dhibka iyaga abuuray wuxuu waa ciidan waa ka fogtahay taliskii iyo xaruntii way ka fogtahay maamul goboleed aan ka nabay ka nimid ay leeyihiin gobolkan degmadaana waxay ka tirsan tahay meeshaana waa caasimadii gobolka maamul goboleedka nool ee meeshaan adinku yacni waxaa tihiin nagasaga adinka waa cadnimo ah oo dad waaweyn oo siyaasiyiin oo idiris dakhtarkaasu kamid yahay oo cabdicasiis lafta gareen kamid yahay ay ku abuureen waaye waa wax cadiifad aan meelna tegayn oo meelna jirin oo soo kordhinay dal iyo dad aan anfacaynay meesha la fadhiyaan marka dhibaatadaas nimankaas abuuray ciidanka meesha iga geeyey dhibku sidaas uu ku dhacay waxaa la ii sheegay 30 iyo xoogaa ciidan oo inay meeshaas ku dhinteen dhibaatadaasna waxaa abuuraya siyaasadaas oo cadiifada ku dhisana abuureysa ciidanka meesha joogi jiray meesha looma hadcelin lahaa nimankii intaas magaalada joogay marka hore magaalada in la tagaba oo dowladu tagtaba sababo noqday meesha looma hadcelin lahaa loo madaxa weyneyn lahaa ayaa lagu qabtaynaya 2014 ilaa hadda difaaca ku jireen joogaan ninkaana shalaa la keenay oo waa nin hadee calooshiisu ay aanay ka buuxaan waa garta marka imaam maxaadis leedahay marka hadda xalku waa ku jira oo labadaasi ciidan waa ku wada joogi karaan baraawe dalku dowladu uu leeyahay madaxweynuhu uu leeyahay taliyaal uu leeyahay waxaas weligeedna hadda ciidan waa ku dhici jiray dhibaatada ayaga damarrada wixii dhacay xalinaya xalinta nimankaas ayaa laga siiyaa madaxweynuhu uu leeyahay taliyaal uu leeyahay wasiirkaashaaniga uu leeyahay dowladda baarlamaan jira dhexda federaal waxaas marka nimankaas ay mas'uuliyadda xal inay xaliyaan laga rabaa hadii ilaahay idmo laakiin hadal xumada wax laga daayaan leeyahay dadka iyo dalka yaan lagu dhibaateynin hadal xumada dadka buka oo caloosha ka buuxa oo siyaasiyiinta sheeganaya fikir saxda kamid yahay dadka iyo dalka ayay ka dhibaateynin xumadaasu waxbay sii halaynayaan waxba wanaajinayso dadka dhimanayana waa dad Soomaaliyeed waaye markastaba waxay u fiican in maaratay
لواني لو أغلى عليه أي مريه لكن إن هذا الحمد لله سنك مغلاه ويجروا لما تجروا خروا وتا ونك هذا الحمد لله يسمى مغلاه دواني نسكر واتجير ودونا سومالي سودانيس هوسبيتال داريال دوين يا دقاتيرتي خبرة دلهايد إيه دبدل لو هذه جري برتل ماميت كسومالي سودانيس وبتقب كبلشة دينا